maanta oo ah 20-ka Diseembar 2021, waa maalintii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed 1943-dii. Waa sanad guuradiisii 78-aad. Waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenada alifleeda W-da iyo xaasaskooda, uguna hambalyeeyo sanad guurada 78-aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa inay dhammaantood barwaaqo iyo bashbash iyo amni ay ku gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.